முதலி சிதடிவி அரோ சோடிவை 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 முதலி சிதடிவி அரோ சோடிகை உதனி சிதடிவி அரோ சோடிகை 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 உதனி சிதடிவி அரோ மாந்த வாடப்தி இயட ஹல் கல்கி புஷடகா இயடா யா புரோ புஷடகா இயடா யா புரோ மாந்தாடப்தி இயட ஹல் கல்கி புஷடகா இயடா யா புரோ புஷடகா இயடா யா புரோ Dolka unkudi anka dasane dinagala watani Bismillahir Rahmanir Rahim Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Halkan maanta anigu ah gudoomiyaha xisbiga wadani Maxamed Cabdullaahi Kaahin garabkaygana uu fadhiyo gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Stockholm Maxamuud Aadan Gowran Ali aadoonna halkan inaan ku qabanno saxaafadeed kooban kaasoo doonayo ka hadallo warkii wadankeena halka uu maanta marayo iyadoo aan ku soo qaadanayno arrinkii foosh xuma ee runtii al filayneyn ee ka dhacay shalayto magaalada barakeysan ama wadanka barakeysan Saudi Arabia kaas oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo shir qarsoodi ah oo aan la ilaamin uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya taasoo aynu ogeyn inay ilaa iyo maantadan aanu idinla hadlayno ay jiraan muwaadiniin reer Soomaaliland oo iyagu u xidhan in ay ama tageen Soomaaliya amabase ay ku labisteen dharweeg calanka Soomaaliya ama lagu soo eedeeyey inay taageereen Soomaaliya. Waxaan leeyahay taas waxay ka dhigan tahay uun maalintiina waanu maagaynaa, waanu dhaleecaynaynaa, habeenkiina waa u dusaynaa oo la shaahaynaynaa. Waxaan leeyahay taasu mid isqabanaysa maaha. Soomaalidu waxaa tiraahdaa madax meel la salaaxo ka sarreysa ma jirto. Madaxweyne Muuse Biixi maanta waa madaxii ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Soomaaliland, waa madaxweynihii loo dhaariyey qarannimada iyo horusocodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland. Inuu maanta isagoo dadkiisii shacabkiisii muwaadiniin reer Soomaaliland hi maanta xabsiga ay sida ugu jiraan isaguna uu kulan caynkaas la qaato, waxaan leeyahay waa mid aanu cuntamaynin shacabka Soomaaliland caayisana caqliga waafiga ah ee ummadda. Halka uu ku socdo maanta qarankeenni waa halkii ugu hooseysay. Waxaanu hoos marnay maanta maamul goboleedadii federaalka Soomaaliya. Waxaa taa tusaale oo kaliya oo aan ka soo qaadanayaa waddankan aanu ka hadlayno maanta ee aanu joogno Sweden. Waxaa jirta safaarad ka furan saddex bilood, safaaraddaas saddex bilood hadda way xidhantay. Adduunka lama arag safaarad tidhaahda samar baanu tegaynaa oo xidha caalamka kamay dhihin. Xataa marka ay safaaraddu ay jirto ee ay shaqaynayso, wax ka badan laba saddex saacadood ma furna oo ma shaqayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan in ay tahay mid uun mala awaala la habaabinayo, la mitixaabinayo garaadka shacabka reer Soomaaliland. Waxaan ku boorinayaa in shacabku indhahooda ay furaan inay wax ku qaataan waxa dhacaya halka kulmiya waddankii maanta uu marinayo. Waa arkaysaan waanaynu ka wada dhariirsannahay, mid loo dul qaadan karo ma aha. Weliba wuxuu yidhi ninkii, weliba taasuu bu'ayaa abuuro baa yidhi, weliba taasuu kulmiya doonayaa inuu sii xukumo oo uu sii maamulo. Waxaan leeyahay maanta waa markii laysugu iman lahaa talo qaran,
halka maanta uu qaranku marayo wuxuu u baahan yahay in qof kasta oo reer Soomaaliland oo wax garado oo in uun cilmi iyo caqli iyo maskaxa yacni isku dayaya in uu maanta hoos u eego halka uu qarankii marayo. Waxaan anigoo ku dheeraan inuu kusoo dhaweynayay imika Maxamuud Aadan Gowrolaale guddoomiyaha Stockholm. Kusoo dhawo guddoomiye. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Maxamuud Aadan, Maxamuud Gowrolaale oo ah guddoomiyaha laanta Stockholm ee waddanka Sweden. Marka ugu horeysa halkan waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa shacabka reer Soomaaliland uga faa'iideysto maalmihii barakaysna khayrka lahaa ee xashka cibaadada aynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak waa kullu caam waantu bikhayr, ilaahay acmaashaa soo gudateen haydi ka aqbalo. Waxaan kale oo iyadana doonayaa inaan iyadana intaa ku daro oo iyadana uga faa'iideysto colaadda ka taageen gobolka Salaagna. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyada oo aynu ka dhereegsannahay waxa laga soo saaraa inay baaq un tahay inuu taas ilaahay un baynu ka toogaynaa maanta oo ka hoos joognaa inuu ilaahay dadka walaalaha ah ee ehelka dhaleeyada ah inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda uu ku soo dejiyo wax wanaagsan oo quluub yacni maxay tahay colaadda ka soo afjara, waayo wax kastoo kale kasta way ka soo dhammaadeen. Intaa markaan ka gudbo sida guddoomiyahaygii oo maanta halka garabka gabadhex fadhiya uu sheegay, waxaa halkan maanta shir tiraad ku qabanaynaa xusbigii maamulkii xusbiga oo ay guddidii kale naga maqan tahay. Ujeeddada aanu u qabannay waa dhiilo ka timi shacbiga reer Soomaaliland. Dhiiladaasu waxa weeyaan baraha bulshada ayaa hadda jeer maanta dunida dunida casriga ee maraysa oo dareenka shacbiga bilaaadmiga ah maanta koo wuxuu ku xiran yahay waa buraha waxa weeyaan waa social media ha. Dhacdadaasu dhacdadii abid waxay noqotay sawirkii qarniga ee qaran dumisnimada ha ee abid intay Soomaaliland jirta soo mara ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaaladii Barakaysnayd ee Maka. Waxaa ka dhacay sawirkaas wuxuu ahaa wax shacbiga reer Soomaaliland niyad jab ku ah oo ah nimankii lagu eedeyn jiray dad muwaadiniin oo reer Soomaaliland sida guddoomiyahayguba sheegay hore lagu canaanan jiray in ay dhacday madaxii ugu sarreeyay ee ummadani ay dooratay ee talada dalka lagu aaminay uu maanta khiyaamo qaran ku dhacay oo sawir aan meeqaamkiisa ahayn uu la soo galay oo shirarna ay xogaha dhabta ee aanu helaynaana ay tibaaxayaan in meeshaas shir lagu qaatay oo aanay ahayn oo keliya sawirkaas bulshada yaalla oo qura aanu ahayn oo macnaheedu ahay dad meel mariyo dad meel marayo si salaamay sawir ma wada galaan. Laakiin waxaa hubaal ah in cibaadada lagu dhimanayo dowladda Sacuudigu ay ka shaqeyso dadkan inay dadka la kulmaan. Marka waxaan halkaa hubaal ah inaanu kulankaasu ahayn kulan Soomaaliland qaran dumisku abu ahaa, sababta waxaa taa u ah dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidaynu wada ognahay qofka muwaadilka ah ee reer Soomaaliland ee kasoo horjeeda Soomaaliland waa qaran dumis baa inugu cad dastuurkeenna. Waxaa ka mid ahaa waftiga Bayle oo nin reer Soomaaliland ah oo madaxweynaha garabkiisa taagan iyo ninkii kale ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahaa oo isna garabka kale ka taagan, taa oo macnaheedu muujinayso inuu maamul goboleed inagu soo celiyey Baylena bartiisa Facebook-ga shacbiga reer Soomaaliland dhammaan way daawadeen. Maanta madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi iyo maamulka maanta iyo intii wasiirada ee la socotay waxa ay shacbiga reer Soomaaliland hadday ku qancin lahaayeen Jabuuti baanu sawiro la galay ama dadkii kilka sanaad baanu sawiro la galay, saasay Soomaaliya ka dhiganto dad cibaado ah baanu isugu nimid taawey ka duwanto sababta taa markhaatiga ka ah waxa weeye waxa dastuurkeena saan horeba u sheegay ku qoran inaan qofkii reer Soomaaliland xamar inaga taga inuu khatar inaga nagu yahay. Madaxweynuhu markaas sideebu u garan kari waayey sawirka uu Bayle la gelaya inuu yahay mid shacbiga iyo ummadda niyajab ku keenaya. Taas waxaan halkaa ka muujinaysaa inaanu sawir khaliya ahayn ee hawshu ay sawir ka weyn tahay. Waxaan leenahay oo aan ugu baaqaynaa maanta labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida, oo ay inta badan shacbiga feedback nagaga soo noqonayaana ahal ku dhigoodu uu ahaa madaxweynaha waa in biis laga keenaa, waayo khiyaamo qaran buu sameeyey, qaran dumisnimuu sameeyey. Arrintaasuna waxa weeyaan arrin ku tusaysa bisayl la'aanta siyaasadeed ee maanta Muuse Biixi ka muuqata ee wasaaraddii arrimaha dibadda ah, iyo inaanu qofku garan karaynin faa'iidada uga soo noqon karaysa inuu Soomaaliya sawir la gala. Waxay noqotay niyadjabka shacbiga reer Soomaaliland, taas oo qaranjab ku ah, taas oo ay reer Soomaaliya laba ujeedoon bay ka lahaayeen. Marka
نوح نصو قابيو لبدا اجيد دي اي كلاها اي وحي احايد ان اي ري العالم كباش عالم كاي اوتوسان ان وح صوماليو اس هيا آني جرين صومالنا اي اسكميت هاي داد دولة فدرال کا خاص وضا حرسانية اي يهين تاسو صور کا معنه سيو شركة سو قصال اسنا باشي عالم كان اي اوتوسان برهو دا فيسبوكيه دا اي تويتر دا اي صور دكتين وبسيددو دا اي دادكو دا تاغيرانا اي سيدا وركي اوغو قد بيين عالم كان اي اوغو قد بيين تاسو اوچددنا اي او رمو دا اي کلا هايان دولة فيلا صوماليا كتلسا تاسو قضب بوها قضب كلا بعضو ان شعبك هير صومالان يتب lugu rido oo la tuso shacabiga iyo siyaasiyintu inaanay wada soconin iyo maamulka tala dalka haya taana way muujinaysay labada ujeeddo heer Soomaaliya kala hayn bal Muuse Biixi iyo maamulkii la socday ujeeddada ay kala hayeen arintaas ay maanta shacabiga ku qancin karaan ee muuqanaysa waxa la tahay inaanay jirin aad iyo aad ma shacabiga waxaan leeyahay shacabiga heer Soomaaliland meel kasta oo uu joogo inagu taa ku niyad jabi mayno waligeedba way dhacaysay laakiin muhiimka ayaa la shacabiga tala qaran baa u taala golayaasha sharq shaqo qaran baa u taala waxaan doonaynaa insha Allahu bismillaahi kariim golaha guurtida oo maanta sidii hore aan ahayn iyo golaha baarlamaanku waxay u baahan yihiin inay arinta u fiirsadaan fiiro dheer ka yeeshaan wax su'aalaha ka soo noqday madaxweynuhu markuu soo laabto arinta mowshin laga soo ogaban aad iyo aad uga codsanayna kuna ka hadhimayno inta kaga hadhimayna dabagal weyn baan ku sameeyneena saxaafada iyo maxay ahaytay wixii xogaa leh kale ee dambe ee aanu hayna dib baan ka soo gudbin doonaa aad iyo aad baan shacabiga u salaamayaa inta waxaan ku dareeyaa sida uu gudoomiyuhu sheegay arimaha dabada bariyahan dambe especially anigu waxaan ku noolahay wadanka Sweden wadanka Sweden safaarad ba ka jirtaa safaarada wadanka Sweden ee ka jirtaa hadda muddo mala 4 bilood 5 bilood way xiran tahay sida uu gudoomiyuhu sheegay wax shaqo oo ka socda ma jiraan sida taasuna waxay muujinaysaa tamar darida aan loo dadkii meeshan dhaqaajin kari lahaa ee maxay ahaytay ku haboonaa ee munaasibka aan ahayn iyo isku xir la'aanta bulshada halkan heer Soomaaliland oo u ooman bulshadu inay wada jir iyo wax wada qabsi ay ku wada noolaato oo cadawgeeda meel uga soo wada jeesto dariiq wada raacdo waxa hortaagan waa safiirka Sweden jooga ee Sakriye Wajdiriye ninka oo aad iyo aad ugu suntan NGO ay ka dhigtay uu ku shaqeysto oo dhaqaale ka raadiya taas oo ay hubaal tahay oo xaqiiqad tahay riskiga Soomaaliland ee jaaliyada bicid ka soo baxa iyo dhaqaalaha ayuu wuxuu u adeegsadaa safaaradda iyo kirada iyo waxa hubaalo xaqiiqadaba taas oo iyadana aanu macluumaadkeeda dib ka soo gudbin doono arinta iyada mowduucaygan way ka baxsanayd laakiin waxaan doonaa iyadana si tir aadan baan ka qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariim waayo halka arinta Soomaaliland iyada arin aad iyo aad khatar waa baa ku jirta oo wada shaqeyn la'aan bulshadii heer Soomaaliland ee ku nooleed Sweden ama gaar ahaan caasimadda Stockholm aad iyo aad baan bulshada salaamaya khayr badanna way noo rajaynaya waxaan leeyahay in doonina halkan inoo nagu soo booqday maanta magaalada Stockholm Yusuf Abdalla Dhagaxtuur oo ah waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bahda guud ahaan Bulsha TV waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin ku soo dhawaada magaalada Stockholm halkan maanta wareysi nagaga qaaday anagoo ah oo halkan garabkayga fadhiyo gudoomiyihii guud ee xisbiga ee wadankan Sweden